dhacna sida media fadlan haddii aan ugu codsataa subscribe saar gumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay warka barqanimo ee calan sida media ayaa daawanaysaan xasan sheekh maxamuud oo fariin degdeg soo diray isla markaasina amar xooggan duldhiga beelaha wada dagaalamaya xilli ay ka gaabisay dowladda federaalk soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa canaan culus soo diray isla markaasina sheegay si bilaash la-aan lagu joojiyo dagaalada beeleedka halkaas ka socda ee dadka soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed halkaas isku gubiyaan madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ahna guddoomiyaha xisbiga UPD ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaasina si fara ba-an isku xasuuqay dadkaasi shacabka soomaaliyeed oo aana qabiil ahaan halkaasi u dagaalamaya ayaa waxaa la arkayay in halkaasi wax wuxuushinimaha isku sameynaya islamarkaasina video in laga duubo baraha bulshada la wareejinayo dad ay dileen islamarkaasina ay dab qabadsiiyeen xasan sheekh maxamuud oo ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamay inay ka qayb qaataan sida loo joojin lahaa dagaal beeleedyadaasi weliba si degdeg ah maxay u fiirsanayaan oo odayaasha iyo dadka halkaasi matala u fiirsanayaan may halkaasi tagaan oo colaaday joojinayaan may colaada joojiyaan si kastaba haatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa halkaasi ka agdhawaa ama ciidamada militariga ayaa halkaasi ka agdhawaa xilligii dadkaasi la dilayay islamarkaasina waxaa la leeyahay dad mas-uuliyiin ah ayaa oo dowladda ka tirsan ayaa hurinaya hogaamiyaasha odayaasha beelaha iyo guddi ahaan dadweynaha reer Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa inay u guntadaan joojinta colaadda ka dhex taagan walaalaha dagaalamaya ee deegaanada ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud islamarkaasina sheegay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay u gurmadaan waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhiig la daadiyo mid kale la sii daadiyo waxaa ahayn aysan ka dhalanayn ayuu yidhi dagaal beeleedyada islamarkaasina loo baahan yahay in loo degdego joojinta colaadda iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta waarta ayaa la yidhi si kastaba haatee xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii dowladda federaalk soomaaliya iyo dadka matala beelahaasi ay si degdeg arrintaas ugu baxaan islamarkaasina gebi ahaanba ay joojiyaan dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada duleedka galbeed ee kaga beegan Kismaayo iyo degmada Walnaweyn Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sababeen dhimasho dad aada u fara badan iyo dad badan oo barakacay islamarkaasina dhimashadii ugu xumeed abid ayaa halkaasi ka dhacday weligeed hore uma dhicin aana qabiil islamarkaasina laysku adeegsanayo hal mar ayuu ahaa waa kii magaalada Muqdisho lagu gubay oo ahaa ninkii lagu magacaabo Axmed Dowle Allah u naxariistee maanta ayay kusoo xigtay islamarkaasina waayadii u dambeysay ayaa dad caruur iyo haween ah oo aada u fara badan halkaasi gebi ahaanba lagu dilay dhinaca kale Saciid Dani oo hal arrin ku ammaanay madaxweyne qoorqoor kana hadlay arrimaha galmudugga islamarkaasina si weyn u ammaanay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa khudbad uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo xaaladda dalka ku saabsan ka jeediyay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland asigoona ammaan culus u jeediyay madaxweyne qoorqoor Dani ayaa ugu horreyntii ballan qaaday in joogto ah bil kasta Isniinta u horreysa uu la hadli doono dadka islamarkaasina uu ka warbixin doono xaaladaha guud ee maamulkiisa iyo hogaamiyaha guud ee ahaan ee dalka ama dhammaanba siyaasadda dalka Soomaaliya madaxweyne Dani ayaa qaybaha hore ee khudbadiisa uga hadlay saameynta cudurka caabuqa 19 ee dunida gaar ahaan tan uu ku yeeshay dalka isaga oo tacsi u diray dhammaan dadka soomaaliyeed ee dalka caalamka ugu geeriyooda cudurkani allaha u naxariisto ayuu yidhi dadkii soomaaliyeed ee daafaha caalamka ugu geeriyooda cudurka caabuqa 19 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa aada u bogaadiyay dadaalada socda ee lagu qaboojinayo siyaasadda galmudug isagoo si weyn ugu ammaanay madaxweynaha cusub ee Axmed Cabdi Kaari qoorqoor islamarkaasina heshiisyo badan dhexdhigay halkaasi oo la soo baxay dardar cusub mucaaradkii kasoo horjeeda dhammaan ayuu wada kasbadaystay ayuu soo dhaweystay islamarkaasina heshiis la samaystay waa arrin lagu farxo in madaxweynihii hore ee galmudug madaxweyne xaafu maanta tegay dhuusamareeb islamarkaane oo diyaar u yahay in dhismaha maamulkaasi uu qayb ka qaato waxaana ugu mahad celinayaa madaxweyne qoorqoor sawirka madaxweyne qoorqoor samirka iyo dadaalka uu sameeyey sidii uu dib ugu heshiisiin lahaa ama uu abuuri lahaa xasilooni ayuu yiri madaxweyne Dani Saciid Cabdullaahi Dani oo sii hadlayay ayaa yiri waxaa muuqata markii galmudug loo madax banneeyey siyaasadeeda oo ay dowladda dhexe waqti siiso faraha ay kala baxdo inay arrimahooda xasilin doonaan waana arrin lagu farxo oo aan ku bogaadinayo ayuu yiri deegaana qof kasta oo dadkiisa inay arrimahooda xasiliyaan ayaan ugu baaqayaa oo sida loogu gudbo khilaaf walba oo halkaasi ay isku tashtaan
madaxweyne dani ayaa sidoo kale hada madaxweyne dani ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xubno ka socda garabka la magac baxay isbahaysi doonka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaan wuxuu yidhi waxaan kale u bogaadinayaa dadaalada ay wadahadalada ka socda Nairobi oo u dhexeeya madaxweyne Axmed Madobe Xidig Seraar iyo Sheikh Daahir oo iyagana khilaaf ka soo bilowday doorashadii ka dhacday Jubbaland oo u muddo dhex yaalay. Waxaan ku faraxsanahay wiri inay garteen inay ka wada hadlaan arrimahooda oo xaliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in uu gabagaba yahay wadahadalkooda xal waarana ay ka gaari doonaan khilaafka dhex yaala, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, isla markaasina ku ammaanay heshiiska saddex geesoodka ee ka socda Nairobi, isla markaasina loogu talagalay reer Kismaayo ama madaxweyne Jubbaland ay kula heshiiyaan sal labadii kale madaxweyne hore u sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhankiisana markii dambe u hambalyeeyey madaxweyne qoorqoor iyo madaxda hadda iminka Nairobi ku shiraya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oon weli ka jawaabin casumaadii u soo diray madaxweyne Saciid Dani oo ahayd inay wada kulmaan isla markaasina yimaado, Farmaajo oo weli afkiisa xirtay isla markaasina aan mar qura u jawaabin madaxweyne Saciid Dani. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhawaan ku baaqay in laga soo qayb galo gogol uu dhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo kuwa maamul goboleedyada ay khilaafka ka dhex jiro, isla markaasina gogoshaasi ay taala garab oo yiri waa inay kasoo qayb galaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin. Saciid Cabdullaahi Dani oo la hadlaya shacabka Puntland ayaa sheegay in weli fidsan tahay gogoshi oo u dhigay madaxda dowladda iyo kuwa maamulka. Waxa uuna tilmaamay in ay soo baxayso caqabad dib u dhigay oo gogosha la isugu yimaado. Madaxweyne Puntland ayaa sheegay in casumaad uu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya balse weli aysan kasoo jawaabin. Waxa uuna tilmaamay Dani in madaxweyne Farmaajo ka sugayo go'aanka ugu dambeeya gogosha uu fidiyey. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale sheegay in isku imaatinka gogosha u fidiyey dib u dhigay cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xilligani ku haya caalamka. Waxa uuna tilmaamay in aan la ogeyn xilliga halista cudurka caabuqa oo meesha ka bixi doona iyo goorta ay noqon doonto in halkaasi la isku imaan doono, maadaama adduunka uu khatar ku jiro lana saadaalin karin, ayuu yiri. Muddada uu soconayo cudurka caabuqa 19 waxaa lagama maarmaan ah in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee geyiga Soomaaliyeed ka jira la sameeyo. Waa muhiim in la wada shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan u gudbiyey in waqti walba aan diyaar u ahay dhigista gogosha balse jawaab kama hayo, sidaasi waxaa yiri Saciid Cabdullaahi Dani. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya ayaa gogoshan ku baaqay xilli maamulka Jubbaland iyo Puntland oo isbahaysi ka dhexeeya uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka cid isku shareertay, isla markaasina waxaa looga fadhiyaa madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi jawaab kasoo bixiyo. Dhinaca kale, ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose isla markaasina guulo waaweyn ka gaaray, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen ilaa 5 tuulo oo ku dhow deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen dhammaanbo. Deegaanada ay ciidanka dowladda howlgalka kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo, Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inuu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo isla markaasina dhammaan ay iminka amni yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka warheleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaasi isla markaasina ay ku dhaqaaqeen, sidaasina ay ula wareegeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo ciidamada ay kala wareegaan degmooyinka Kuntawaare iyo Sablaale oo aad ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasina dhowrkii sano lasoo dhaafay halkaasi saldhig xoogan u ahayd. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii duqeyn xoogan lagu dilay ururka Al-Shabaab, isla markaasina aad loo qaqabtay, qaarkoodna nolosha lagu gubay ama halkaasi duqeynta cirka ay toos ugu gubeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanadii shalay duqeynta iyo habeen hore duqeynta ka dhacday ayay ciidamada maanta la wareegeen, isla markaasina iminka gacanta ayay ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sii siqaya ilaa meesha ugu dambeysa oo ah meelaha ugu waaweyn ee ururka Al-Shabaab haystaan, isla markaasina ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya doonayaan inay halkaasi gebi ahaanba gacanta kusoo dhigaan.